raba inaan kuu sheego meesha maamul iyo kala dambeyn baa ka jirta. Maamulkaas ka dhisan maamul wada awoodo weeye, dadkana sharcigaa ka sareeya. Anigu waxa weeye waxa aan jiro meeshaas ka dhacay oo aan ogahay ma jiraan, iyo dhibaato kal jirtay midna waxa weeye nin ugaasi hoola xireyna ma jirin. Laakiin haddaad sidaasba tiraahdo, adiga warkaaga raaco, qof kasta sharcigaa ka sareeya. Guul in la gaaray dadku waxay ogaanayaan markii madaxweynaha inta qof sacab uu dacweeyo la geeyo maxkamadda la geeyo oo maxkamaddu ama xukunto ama sii deyso, markaas baa dadku taageerayaan maamulka meeshaas ka dhisan oo ay ogaanayaan in sharcigu iyo kala dambeyntu ka sareeyaan dadka. Middaasaana haddeer gobollada dhexe waxaa ka jira shareecada islaamka ka oogan ayadaa qofku usoo dacwoodaa. Qof kastana shareecada islaamka in la hortaago oo qof wax ku sheegto waa wax waajiba. Markaba shareecada islaamka ad kasoo horjeediina leedihiin ugaas sharci ma qabta miyaad qabtii, laakiin waxba ku gaalalada oo waxba kama bushaale xariga ugaaska markaad waxlada waxba kama ogeyn waxaba kama jirin. Ugaaskana lama xirin, ma fahamtay? Ugaaskuna waa ugaaskii, ma fahamtay? Laakiin adiga warkaagaba haddaan kuu raaco ugaaska in la xeereeyey inkale haddaan kuu raaco, ugaasku dadka shacabkaah oo degan meesha ayuu wax kamidi uu ka mid yahay. Haddii qof dacweeye shacabuna waa loo yeeri karaa, laakiin lagama xirin. Anaa ka waraqaba inaan la xirin, ugaaska lama xirin.